Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku dhawaaqay in gudaha deegaanka aysan ka jirin xarumo caafimaad. Wafdi ka socday maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka kalluumeysiga Koonfur Galbeed ayaa halkaasi u gaaray soo indhaynaynta xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto xaalad caafimaad darro, ayna u baahan yihiin in wax badan laga qabto dhibaatooyinkaasi. Isan anagoo ah dadweynaha deegaanka ku hadlayna magaca deegaanka, cid kasta oo wax ka qaban karta amniga, waxbarashada, caafimaadka, intaas waa muhiimka. Waxaa noolaa faray wadooyinka, jidadka wadooyinka nooma dhisna. Tuulooyinka Islaama waxaa lagu geeyaa si dhib leh. Waxaan ka rajaynaynaa waxqabad dhab ah iyo maxay ahday deegaanka Jasiiro sidii loo horumari lahaa oo degmo loo gaarsiin lahay. Ilaan xaqo u leeyahay shacabkan aad aragto oo quruxda badanaa ku nool, amni ay leedahay, maxay ahday dhaqaale kalluumeysi ay leedahay, waa deegaan iska maxay ahday xoogsataa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka iyo wasiirka kalluumeysiga ayaa sheegay in deegaanka looga baahan yahay ciidamo dowladeed oo ka qayb qaata amniga deegaanka lana keeni doono. Dowladda Koonfur Galbeed ee adiga wasiirkii deegaanka ka soo jeeda aad tahay inaad dariiskii ciidamada iyo ka qaybgelinta daraawiishta dowlgoboleedka Koonfur Galbeed wasiir fartiintaas waxaan ku qoraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka, maamulka gobolka Shabeellada Hoose dhammaan inay ogaadaan inay diyaar u yihiin dadka heer Jasiiro dowladnimo. Intaa ciidanka eenu annaga waxaan diyaar u nahay inaan sidii loo qarmeyn lahaa ka shaqeyno madaxweynihii iyo wasiirkii amniga iyo kulli aan ka waxaa u gudbino baahiyaha ka jira deegaankan ee ciidan. Markasta ciidan waa loo baahan yahay, laakiin ciidanka waxaan rabnaa, ciidanka dabcan waa ciidankii ay hooyooyinka hurdi lahaayeen, waa ciidankii ku dhiirigelin lahaa dadka maalgashada ah ama hantida haysta inay maalgashtaan. State-ka ama degmadan laga dhiso ama deegaanka laga dhiso dekad kalluumeysi laga dhiso. Ilaa idinkii sanadkan gudaheeda waxaan rabnaa inaan bilaawno oo ay shaqeyso. Dabcan dekadaas waxaa ka shaqeyn doona dhalinyaro badan iyo hooyooyin badan oo deegaankan ah, waxay noqon doontaa shaqo abuur u noqon doontaa bulshadan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.